daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta fannagmadana ku soo dhawaada war wixaan idin ka haynay dalka gudhiisa iyo daafaha caalamka warku waxa uu idin ka imanayaa studiyaha warafsiya news ku leeyahay magaalada gabiile waxa uu diyaaray inuu idin la socodsiiyo anigoo xamse cabdirashiid qodobada warkeena cawisnimo ugu door karoolana waxa kamida wararka soo cusboonaaday wariye cabdimaalik muuse cabdoono maalinkii saddexaad ku xidhan ismaamulka dowlad deegaanka soomaalida ethiopia ولها قرتي ذا الصومالي لان او اعلامي وقت قال الشاعين ايان مدكر دينتا دور شوين كالصومالي لان كان تاريبيا لكنا فوايي بدل ليبيا قال كمي ذا مدح اقمات كقبل كالسنة وعلى الشركة موجيين شركة ما يشيغي ني قبل كالسين كوطو معنى قريب dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo dhulka la sintay goobaha ay ku ganacsanaayeen ganacsatada yaryar ee caasimadda iyo sidoo kale waxbarashada gobolka Gabiile oo qorshe cusub laga soo saaray qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan warkeena cawisnimo iminkii haatanna isagoo faahfaahsan wararka soo baxay xadhigga wariye Cabdimaalik Muuse Cooldoon oo maalinkii saddexaad ku xidhan ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya hadaba wariye Cabdimaalik Muuse Cooldoon ayaa la sheegay inay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya iyadoo sida la sheegay oo xadhigga wariye Cabdimaalik Muuse Cooldoon ka dambeeyay sarkaal hore uga tirsanaa xukuumadii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Cabdiilay kaasi oo sheegtay la tariyaha madaxweyne Mustafa Akhtar taasi oo la sheegay inay tahay arrin beer abuura hadaba saynu uga bogono waxa arrinka nooga warbixinaya Axmed Warsame oo kamid ah waxgaradka deegaanka Gaashaamo bismillaahir rahmaanir rahiim walaal dad baa santihiin xariga Cabdimaalik sidoo u dhacay mar hore Cabdimaalik waa nin ka soo jeeda deegaanka Gaashaamo deegaanka Soomaalida waxa la isku haystaa marka caasimada oo kale hadu gobolkiibad ka tirsan tahay qofku marka waxaa go'aanka ka tirsan sheega degmada ka sii tirsan tahay saaxiibtiisa lagu garta marka wuxuu ka soo jeedaa gobolka Jeero degmada Gaarama ay ka soo jeedaa meelaha deegaan ninka Cabdimaalik hadii aan is faafayo deegaanka dhawaan buu yeegi shee sabar anuu jiisiyaa ciidamada ku yimid deegaanka aad baa loogu soo dhawayay madaxweynaha ayaa dalbaday oo yeeyay degmada Gaashaamo laga soo qaado oo gaari u diray aanba deegaanka soo dhaweeyey waa nin wariya oo la yaqaano oo xuquuqda dadka magaalada u dooda iyo dadka aan iskooda diiban karin iyo dadka fikradahooda iyo aragtiyahooda kala guban soo tiriyay weeyaan oo meelaha magaalada ay ku haboon yihiin ama meelaha ay ku deegaan gaajiya marka ninkaas waa ninkaa weeye anigu sadexda meeshii laga qabanayo waan joogay ilaa la sadex maalmood meelahaas u joogay Gaashaamo markii ugu horreeyay uu degmada yaan waaba la kulmo waan wareystay wuxuu igu yiri ilaa saddex weyn baa laga yaabay inaan degmada joogno degmada baaxadeeda iyo qaabyaashika ku nool iyo taariikhdeeda iyo waxyaabahaasaa laga yaabaa inaanu magaraansa aanu ka warbixino oo aanu ogaano marka anugu shalaysa waan joogay markii la qabanayay meesha laga qabanayay waan joogay waxaa la wareysanaya dad shacaba oo dumar iyo waxyaabahaas u ban iyo odayaal marka iyadoo meeshii lagu wareysan yahay oo goor ilaa hankii barso saxnaa meelahaas ay tahay ayaa waxa loo waxa yihiin ciidamada iyo booliska kadib way waxay ilaahay joojiya markii ay joojiyeen way u yimaadeen maxaa jira waxaan wararkan iyo waxa duubaysaa bulshada dowladda isku keenaysaan hadalada maqlayay kamid ahayd kadib waa la kaxeeyay saddex wariyo kala la socday wax dhibaato ah looma geysanin isaga weliba shirka hore gaariga ayaa la saaray saddexdii wariye kalena dusha ayaa la saaray halka ambi laga qaaday waxaa laygu yiri aniga ma raacin laakiin xerada miyuu booliska la geeyey adigu waqti kadibna waxaa loo gudbiyey xerada makalakalyaaga ciidanka militariga dowladda federaalka Itoobiya ayaa loo gudbiyey baa la yiri anigu galabta waxaan u tegey salaadkii maqri meelaha markii la eedaamayey anaba ciidanka militariga aan ugu tegey iyagoo fiican isaga fadhiyo iska qaylinayo salaad iyo biyo iyo waxbaan u geynay waan wareysanay waxay ahayn
dadkayagii ugu gudbiyay inaa wax dhibaato aan nolo geysan aan iskana joogno arkayguna iska dhammaan doono telefoonadii eelkoodii caasiin siiyeenaan u gudbinay marka intaan warka magaraha saaka ahnaa waa intaa weeyeed waxa kale aan haynaa markii aanu beel la isxog xogaystay cidda warkan lagu qabanayay wariyaha iyo wariyaasha kale la socday warka uu ka yimid nin la yidhaahaa axmed koore oo dowladdii hore cabdi inay ahaan jiray oo waladii raggii heegada ugu waaweynaa heegada hogaamin jiray ahaa inuu subaxii lasoo hadlay xubno reer gaashaamooda ninka afhayeenka baarlamaanka degmada gaashaamo inuu lasoo hadlay inuu yidhi anaga waxa ii sheegaya oo maantadan ii sheegaya afhayeenka degmada gaashaamo nin muuse la yidhaaho ayaa adiga igu yidhi waxay lasoo hadlay buu yidhi ninka aniga afhayeenka ii sheegaya ninku axmed koore lasoo hadlay baa maanta aniga ii sheegaya anigaygan waaya marka ninka ayaa ka dambeeya ku yidhi wuxuu yidhi axmed koore subaxnimadkii horey lasoo hadlay shalay intii aan la qaban kahor wariyaha wuxuu yidhi waxaa la qabanayaa ninka nimanka wariyaasha ee degmada gaashaamo jooga waa la qabanayaa ciidanka makalakalyaagaa qabanaya haddaad tihiin qodoba maamulka degmada gaashaamo ka caawiya sii loo qaban lahaa intaasuu igu yidhi buuyidhi waaya waxaan ku weydiiyey axmed marka hadda ciidanka federaalka ayaa gacanta ku haya cabdimaalik waa sidaas oo ma ciidanka federaalka ayaa ku caniya xerada ciidanka anigaa ugu tegay salaadka makri markii la iidaamayay si fiican baa loola dhaqmayay wax dhibaataa looma geysan way iska sharaabayeen way iska qayilayeen wax dhibaatii ma haysanin marka halkaasaaba ugu fagnaano ma weydiiseen ma isku daynaa la xiriirtaan madaxda deegaanka maamulka soomaalida iyo ethoobiya sida madaxweynaha iyo xubnaha kale oo aad weydiisaan bal waxaa lagu haysta wariyaha iyo wariyaasha kale la socda anugu horta shaksi ahaan cid aan been magaraasa la xiriiray ma jiro laakiin sida warkaa lay sheegay ninka axmed koore la yidhaha warkiisaan ku hayee dee raggii waaweynaa heegada hogaamin jiray markii uu yidhi waa nimankaasaa la qabanayaa ee ka caawiya in la qabto warkaasi inuu isaga uun ka yidhini weligana uu sheegtay teatal khaldaro aanu lahayn oo uu yidhi aniguna waxaan ahay la talinta madaxweynahan ayuu yidhi ninkaasina aanan ku ogeyn inuu la talin madaxweyne yahay markaas barnaamij isaga laftiisa waxaa lagu haysanaa inay ahayd iskahorka shacabka iyo dowladda inuu ninkaasi waday oo warar aan kililkuna ogeyn oo magaraasa kililka dowladda deegaanka laga tallaabsaday oo ciidamada federaalka uu isagu toos ula xiriiray inay ahayd unbaan u fahanay hawshana ninkaasi watay imankana waxaa laleeyahay isagii inay taagantay ku kooban tahay markaan ugu horeysanay dee xogaha aanu helay way waxaa laleeyahay cabdimaalik wuxuu doonayay inay war ka soo sameeyaan oo ay soo baaraan dhacdooyinkii ka dhacay gaashaamo iyo deegaanada kale gobolka Jarar dad badan la sheegay in lagu laayay marka arrintaa ma jirtaa ma idinkala hadlay cabdimaalik aduu odayaal uu wareystay baa jiray wuxuu ka wareysanayay taariikhda degmada gaashaamo xilli hore inay xataa gobol ahaan jirteen ee odayaasha u sheegayeen saaxadda degmada ay u sheegayeen dowladdii hore iyo siday u dhaqmi jirtay ay u sheegayeen dhibaatooyinkii ay ka geysatay deegaankii ay u sheegayeen golaha guurtida Somaliland oo iclaamiyey waqtiga ay shaacinayaan muddo kordhinta doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland maanta waxaan iskugu kii yeedhay inaan wargelin u samayno golaweynaha jamhuuriyadda Somaliland golaha guurtida qaranka jamhuuriyadda Somaliland si ay uga soo qayb galaan kulankii muhiimka ahaa ee kalfadhiga aan caadiga ahayn loo galay waxaynu ognahay fadhiga aan caadiga ahayn ee goluhu galay 13-kii bishii koowaad 2018 kaasi oo hawsha goluhu u saaray guddi ka kooban 25 xubnood oo kala ahaa 21 mudane shirgudoonka golaha guurtida iyo xogayaha guud ee golaha guurtida oo wehelinayay arrintaasna naaqashaad ay ku sameeyeen 7 cisho waxay soo afjareen ururintii xog wareysiyadii ay la lahaayeen hay-adihii ay khusaysay arrintaasi si ay u tala badsadaan muhiimadda hawshaasi ay leedahay darteed waxaanay la kulmeen
سدح ذا حسب قرن يكون مش قدور شو يك قرنك أريتي نوي صواف ترين قدي دو جب جب ديدي وحاري صهر دقيان قدي دو أريتا أي صو لما يسي كل وينها هدي له إلى ما أنت بريه إيه بيشو تاي كوبي على باتنكا بيشو كوباد لبادا كوني يسيدي يتوك تاسو أي كره كور تشيدي دو تقدي دو أرنتي أيو أركان إن حال أتاي بدو كورني تقرها وكيلا دا إيه كفردي جان عادي جاهين لاقري تاسو كره بروح عضي دونه هدي له إلى سيدا درتي تروح لقوات خير يا دمان مدنيا شغلة بورتي ميري شوغامب إن بهن توري كورن هيك الفردي قاعد عادي قاعدين لاقري المهم كها بهو بعدور قار كمدا مدح تقمت كقبل كسناك وعب الشكم وتيي شركة ضاي الشاجن إن أي قبل كاسيك ودوم معدن قديس مدح تقمت كني أي سيدو قريب باغو دري حكومة الصومالي لان أو قرودينك كي يعني مدحونا بيحي مسؤول نمي أو باق عن حقوق بنا إنه كجها الله إنه شركة اللي يدي واحد تيم دلكا ومعدن باريسا مركا واحد لعري حوله أي لغني إنه إن هلا إيو إن هدية بين كذا عالية إلا يدي ماشي وحلقة بارية معدن مركا معقول ما وحوي وحول أنا حكم مضة هدي ماشي مل معدن إن لقى لقي وحكه هريه وتدك إن ما يريه إن حوله ذاك قطعي الدك هنا وكل عيا تدك يوقضي شقدين وهو تامر لام ذكوتة بحبل ما هيشين وحن بين بيشيجين قد دي تكتيبان كاين يقو آدان عبد علي هشيس كمدعين لمن هشيني أمر أننا وهبكي مركي للسوقاتي وين نشوشنو النبات قليا درتيد وين نشوشنو وحنو لا راياني قو أنت كوبي كرينين لا مهد دولد ماذا حيو مكين بو حنو لا راهي نقصو قارا رنتاس شركة داتي من ميل يعرقا وانتو بالحيس وحن قاعد ليا دولد النبات بالبادسة هدي أني نسوق يعني وأنا طبعا إذا السوق ما بقاش هو بيحطونه وسيرك حجينك هرمان أنت وح برشاد السومالي لان أيك قيب قلي كل اللقاهات اللي يصير كرلو قاد لها تيجوا وح برشاد يقبل كجبيلي وسيرك حجينك وسارد هرمان أنت وح برشاد يصينيس كسومالي لان أيك قيب قلي كل نومامور كدولة دهاسية دقمة الجبيلي وقبطي تطبيع تطبعات المعمولة او كاكالا سعودي دوكسيا ده سردي حي قبل كجبيلي كلان كان يوجد كي سور ابنا سيدي كرلو قاد لها هيركا قونات دوكسيا ده سردي حي قبل كا معمول عبد الرحمن احمد فاهي ماير محمد امين عمر عبدي قدوميها وسارده وحبرشاد يسينس كي قبل كا عبد القادر عبد الله جامع وميكروفون كيسك دباقاتي اياك هادلي وجهدك كلان كاني يوي حاسره قاتين انا كو هادلي مغا مامولايشا وحنا ادي اد اوغ مهد علينينا دولده هوسه او هوغامينيان مدخدا دغمدا مايركا وحنا ادي اد اوغ مهد علينينا اسكوماتكينا اما اسكومات كان مامولايشا ادي اد بان اوغ هانبريينيا tacabka ay u soo galeen shaharka 150 ka ay noo kordhiyeena kulankan maanta sida laga soo dhawaajiyay ama laga hadlay ujeedadiisu waxa weey sidaynu u tayeen lahayn ee aynu xoojin lahayn waxbarashadii hoose dhexe gobol maanta halkan waxa jooga mudan wasiir 77 tankii iskuul ee hoose dhexe gobolka ku yaalay waxa weeyaan waa xaq distoriya oo qof kasta oo muwaadina oo reer Soomaaliland uu xaq u leeyahay in waxbarto xaqi distoriga waxa ka dhashay in hadaba la helo siyaasad waxbarasho oo waxa weeyaan la sameeyo taas oo dalka ku hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland gabagabadii wasiir ku xigeenka wasaaradda horumarinta waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland oo madashaasi ka hadlay maamulka dawladda hoose ee degmada Gabiilay uga mahadceliyay dadaalka ay ugu jiraan sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada ee gobolka hawshan muhiimka ah ee golaha deegaanka oo hoggaaminaya maayarku iyo maayarku xigeenka ay maanta maxay ay noo soo bandhigeen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ay ku bogaadinaysa waa arrin muhiim ah oo qayb ka qaadanaya kobcinta amba horumarinta waxbarashada aasaasiga ah dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo lala wada banayna ka sameysay caasimadda iyo sidoo kale ganacsatada yaryar ay waxyeelladu ka soo gaadhay wada banayntaasi oo ka dareen celiyay marka waxa weeyaan meelkan dawladda hoose yeen digniina siyaan baa
والمهارات وسواء قلنا حال استديا بين ملاها المكمة اللي نسوق هنا يجنين يا وحشان لكن ده اسمعنا لهاي ده وحنا كلا دعي يعني ما قرنا كلا درس طلا كلا درينا كلا دعي المجال ده يو ين عقل حلو كتاعي لكن ما كوا كاتين كاس ما كنا كنا وتسوق كلا هاي أنا كا يا مهاراتي نلا ميت كهار دن واسم ما ين مركب هرب على شرق الصومال لكن مواتي كمرها تطل كيس حوكسنا يو حقول ينو كشقة استو وحقا يسجل لفت جيسو والله خدمة كراين وخلت كأو هلو وجيسيس كهر عصبت هنتبع ماشي كجش تد دولة أنا حق وحلا أقول يا إنا تد كم بوسيشن كيو بدل لها هاي ديار صو تد كان يدا كم تانجي باسارة إن و مش وانا قبر عنا يي إسق بختي يا مي ولا نتد أشان دبع مش هردي هل كيو بيع قفتي سون قليان نو مي شاكين أنا قا يجي وحبا ومي شاكين أف ما يقرني عداني ويدايين نكيل هما عداني تو تاجنا لعجبوسية أنا قنا سلا سينود ميان إلى هاي بانو عوانا تربية الكل نفواي بدل ليبيا قرمة مذوبي أي شكتي إن أي رميسان تاي لب بقول يتضبات أن أهم هاجرين إن أي كوكر قومين بدل مدرين يمكا مالمه يودن بيي ديارة إليهين إذا مضى بدل تليانيغا أي صوق قارتي قوب تاي مصيبادو كرد عدي إبياه ليبيا دونك سميسان عاق أي سيقو سيسي مركي أي ديارة سي قوب تسوق قارتي شقاليه سارنا ديارة أي وحاو سورة قشي إن أي بدل كسوز بدباديان صدح قف أو كمي دها داد كاسي بل سو حال كاسي كور دينتي داد كبادن أو دونت سارنا داد كالسو بدبادي أي اللبو وحايو رشان دلك السودان هل كميت كلنا وورد شيء دلك جامبيا دت كم بتبعدي أي شيء إن دونت أيسر ناين بقول يلا بتنقف أفينو هذا شيء هيدا قحطيجا UNHRC أي شيء تي إن دت كم مهاجرين تاي وبهينهن عوي ما بل سد ولد تليانجا أي وحكة جوان إن أي تشوتشو إن مهاجرين أي سو جارد حبه دا وحي دولد تليان ورميسن تاي إن مراكيب تا سمت بحنت هيدو أي جعو siyan muhaajiriinta xukuumadda talyaaniga ayaa ku doodaysa in arintani ay dhiri gelinayso in dad badani ay naftooda halis u galiyaan sanadihii 2018kii 2206 qof ayaa ku dhintay iyagoo isku dayay inay ka soo talaabaan badda mediterranean-ka si ay u gaadhaan dalalka qaarada Yurub daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xishmadaba mudano inta waxaan ku saafmeeri doonaa war waxaan idin ka haynay dalka gudhiisa iyo daafaha caalamka intan warkan warka xiga isku iman doono waa aniga oo Xamse Cabdirashiid oo idin la socodsiinay iyo dhamaanba baahweynta shabakada Arab Sea News oo idin leeyahay isma dhaafno iyo amaana Allah.